dad badanoo fadhiyo taleefanadiisan dhaha arkay oo fadhiya gacantii oo saas siinaya taleefankii moogta wuxuu ku leeyahay socodkii lama tahay kaliya sweetcon waxa uu ku xisaabinayaa socodkaaga inta masaafe aad martay isaga oo ku xiran GPS ka mobilkaaga waxa uu ku keydinayaa lacagtaada taasoo ku xiran inta talaabo aad maalintii samayso jimicsiga uu ka mid yahay socodka ee lagu dhimo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo gaar ahaan marka uusan lahayn wax kugu dhiirigelinaya balse haddii aad abaalmarin ku helayso waxaa laga yaabaa inay kuu sahlanaato socodka xilli weliba bahalkii waxaa lagu leeyahay lacagaa laga helaa dadkii dhammaa way wada ordooyeen haddana naqshad waxayba keeneenbo dad badanoo fadhiyo taleefanadiisaan dhaha arkay oo fadhiya gacantii oo saas siinaya taleefankii moogta wuxuu ku leeyahay socodkii lamid tahay marka aaqurusaaca waxaa u malaynaa dadkan soomaaliyeedo lacagta ka hor carartay yaa inay ku waasaan qofkiioo iska socdo ama salaa dukana inuu gacanta saan yidhaaha ka cabsi qaba balse dadka soomaaliyeed ayaa si ka duwan u isticmaalaya barnaamijkan waxaana baraha bulshada ku arkaysaa muuqaallo muujinaya sida qaldan oo ay fahmeen taasoo ah in mobeelka haddiiba uu dhaqaaqo lacag aad ku helayso abkani balse sidaasi maaha barnaamijka waa barnaamij ku dhiirigelinahaya inaad socoti wax badan laakiin maahan wax lacag lagu helaayo maahan maa lacag waxaa looga helaa markii aad u dirto adiga 20 qof oo kale ilaa 30 qof oo kale markaad u dirto cusub kadib ayaad wax lagu furahay influencer aad noqonaysaa kadib waa dad badan usii sheer garanaysaa kadib ayaad insha allah markaas lacagta nabicis samaynaysaa ee hadda waxaa lagu siinayaa keliya waa coins kugu dhiirigelina inaad socoti coinskaas wuxuu ka mid noqon rabaa cryptocurrency insha allah mar dhow bisha September soo socota lacagta lagu helayo barnaamijkan waa dhiirigelin la siinayo dadka socodkoodu badan yahay weliba qaab online ah iyadoo dadka soomaaliyeedna ay u fahmeen in si toosa lacagtaasi ay u helayaan haddaba shacabka ku nool caasimada muqdisho sideebay u arkaan barnaamijkan maxayse ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ahaa inaa bajaajyadii layska daayay oo lugtii lagu socdo oo la doonayo macnaha adayna wax kaa soo galaan socodka caafimaadkana uu wanaagsan yahay marka waan taageersanay anugu kale insha allah dhinaca waxaa laygu yiri socodka haddaad ku socoti mobeelkaaga lacag baad ku helaysaa dabadeedna dee anaga waama ku haystaa waama wataaba soomaa waan baruubeeyey 30 qofna waanu tuuray waana wataa hadda tee ii sheergarayaan dhahay waxaa lagu helayaa lacag iyaguna way furteen marka waa ku waanina qofkaan arkana waanu sheegaa waa isku dayay guriga dhexisan xitaa ku socsocdaa daaradda anaga wata isaga kole meesha wax kaasu galayan bili aadan hata waad galaysaa sama saas darteed marka anu dadka xitaa aan furan haa waan aaminsanay wixii la sheego xun baa ka jira marka waan aaminsanay asxaabteeda dhanna waan la wadaagay waana wada insha allah because wax senseful maaha wax oo adii soconaysa oo lacag ka helaysa weligeena ma maqlin but haddaa adii soconaysa oo caafimaad ka helaysa way fiicantahay maya lacag way ka heli doonaa haddaa jirkaada caafimaad leeyahay lacag waa heli kartaa maaha so either way wax oo faa'iido leeyahay waa baryahan waxaa suuq ku jira application oo dadka inay ordaan ay socdaan ay lacag ku helayaan dadkaas ay aaminsan yihiin anagu sidaas ma aaminsani arrintaas iyada ah in lacag lagu helaayo dhallinyaradu shaqo abuurka sameeyey bajaajada iyo mootolabalugaaleedi iyo waxyaabaha noocaas ku shaqaysanayay iyo kuwa farsamayaqaanada ah beryahan waxay isu beddeleen in ay ordaan ay socdaan applicationkaas ay rumeeyaan applicationkaas anaga waxaan is leeyahay wax barbagaanda ah waaye wax ka jiro ilaahay abuuray ma jirto laakiin socodka markii la yidhaahdo socodku waa wax qof bani aadanka ah u wanaagsan weeye caafimaadkiisa u wanaagsan haddii uu yahay jirdhis ama miisaankiis uu dhimo ama risqiga laftiisa bayna saaqayn waaye oo shaqo uu ku raadsado waxyaabaha noocaas ah iyo dadka oo xanuunsan oo kale waxaa weeyaan waa socodkaas weeye sanadkii 2016 ayaa markii uu horeysa la aasaasay barnaamijkan saldhigiisuna waa magaalada London ee dalka Britain ganacsigan gebi ahaantiisba waxaa looga gol leeyahay in qiimo loogu yeelo dhaqdhaqaaqa ayuu yiri Oleg Faminko oo ka mid ah aas-aasayaasha Sweetcon mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters in ka badan 100 milyan oo ruux ayaa soo degsatay abkan sida lagu sheegay bogga internetka ee Sweetcon oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho
شركة هرمود تلكوم وحي معاميش هذا أسامي ساقيمي دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي قانفع بلاس حرمادا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكاقودها حالك حرمادا بوينت 5 كان لقادقاي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكاقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha